مكور هي ساعدة نبت إيه سوى أبابشي أما كدن بيسي جبهات بوت جعل لي بحوة كو مساكو مساوك تاي إن حسبي قوضاني وح لغة آنو كل هاي جبهات دا قود حنبا سدوك لبيرش جرحجس إني بريكة تاي أو آني ورقو هاي نين حلق عي بور تاسفو شي جبهات دا سي يدولد دا دين عيغة جلاعة كموغدا وحان دين هيا هتبو إد دبتا ee ka dambeysay halka laga abaabulay xilliga la abaabulay iyo goorta la abaabulay kharashaadkii lacagta lagu bixiyay iyo ujeedkii laga leeyahay inay Soomaaliland ku dunto ayaan caawiyeen hayaay iga qabo marka hore si barnaamijka share garee meel fog gaarsii subscribe saar cadawga Soomaaliland meel kasto ay joogaan waxaan rabaa inaad ugu qayso okay wa ayaa hadaba hadii aanay intaasiba ku jirin inta jabhadan soo abaabulay shabhadan waxa soo abaabulay horta kow ninka la yiraahdo Mahdi Guuleed ee ra'iisul wasaare ku xigeenka ka ahaan jiray Soomaaliya waxaana ka dambeeya oo qandaraaskaasi isaga soo qaatay ninka oo fureen la yiraahdana uu soo dhiibay iyo dhalinyaro fara badan ee taasi waan faahfaahin doonaa horta aan ku idin yara xasuusiyo Soomaaliland awooddeedii iyo ciidankeedii waxay u geysatay inay la dagaalanto huwada ku soo duushay. Nimankii huwantaha waa kuwii dagaal galay, waa kuwii ataarooda yiri, waa titi socon weyday, waa ti la kala burburay, ugu dambeyn Soomaaliland waa ta square ka haysa markay u awoodi waayeen gooj cad iyo maraaga inay wax ka qaadaan magaaladii Laascaanood inay wax ku dhistaan oo dadka ku mashquuliyaan. haddaba markii ay taa awoodi waayeen dib baa la isugu noqday nimankii garaadadii guddidii wixii waxan ka dambeeyay waxay ilaahay warnay nimankii waa awood badan yihiin hubna ma hayno ciidan intaa leegna ma hayno ciidanka 27 sano la dhisayna ma karnee maxaa xala waxa lagu noqday nimankii dagaalka soo abaabulay ee jigjiga shirka ku qabsaday ee Mareykanka ku qabsaday ee Nairobi iyo halkan ka waday oo uu ka wakayay ninka loo yiraahdo Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya cadaawad weyn Soomaaliland u qaba ninka labaadna wax weyn ninka la yiraahdo Cabdiweli Kaas ee ninka la yiraahdo wax weyn Puntland haysta ee iyo niman kale oo ay ka mid yihiin Faarax Macalin iyo niman fara badan oo ahaa safiiradii hore ee Soomaaliya u fadhii jiray dowladii siyaasadda dare oo badan beelaha dhumaantay iyo Mareexan iyo niman fara badan oo wasiiradii hore ay dhaleen adu group sidaas soo dhamaan ku buuxay sidii Soomaaliland loo burburin lahaa kadib markay arkeen in Soomaaliland Mareykanka uu soo jeesiday sharciyo fara badan oo kula macaamilay sameeyay Ingiriiskii oo waxyaabo fara badan caalamkii ay arkeen ayaa waxay soo abaabuleen in laga qarxiyo dagaal iyo dhexdeeda nimanka gudaha ku jiray ee la soo adeegsaday waxa kamid ahaa ninka la yiraahdo Cabsa Khaliif iyo xirsi group noocaasa iyagu waxay islaahdan dhinac kale uga faa'iideystay oo sameeyaa in uu dagaal mudaharaad ka dhacaan lacaga fara badan iyo qadar iyo waxaas la sameeyay laakiin marka la isku noqday waxa la yiri war dagaalkii ma karano wuuna nagu dheeraaday dhaqaale ma hayno ciidan nagu ma harin wax kasta waxaan sameynaa nimankii waxay go'aan soo saareen in Soomaaliland dhexdeeda waliba khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq in laga qarxiyo markii hore waxay sameeyeen ma qarxiyo kari waayeen waa kuwii mudaharaadadii ceerigaaba iyo waxyaabo isku dayay waxaas oo dhan ka fashilmay waxa la yiri waa in laga qarxiyo say doontaa oo haatay la isku diro Soomaaliland iyo beesha garxajis lagana faa'iideysto Muuse marka uu ku dhawaaqo ama commission ku dhawaaqaan waa laga guud okay Cabdiraxmaan Ramo oran nin aanu xisbiyada waan diiday mu oran nin ninka la yiraahdo xirsi midna bay oran nin raggaas oo dhan dagaalan galno iyada oo arintaasi ay jirto ayuu ninka la yiraahdo Mahdi Guuleed lagu qandaraas ka qaado lacag baa loo soo fasaxay milyan dollar wuxuu kiciyay ninka la yiraahdo oo fare wuxuu yiraahdo buurta kor waxaana samaysaa waxa tiraahdaa doorashada hal qabto okay oo fare uu koray wuxuu ogay dhalinyaro u badan Isxaaq iyo nimanka la yiraahdo ciidan kala aan ugu qaxaystay wuxuu la tagay buurta gacalibax nimanka la yiraahdo dhinac miidiyahana waxa la yiri aad uga buunbuuniya ninka la yiraahdo Bakayle ninka la yiraahdo Cabsaaq Teera hablo fara badan oo halkaa jooga dhalinyaro fara badan oo nabad iyo nolol u shaqeynaya oo isaaq ahaa waxa la liiban al-cadaalada waxa lagu yiri garowga tag hawshaasi wad qadaraas iyo lacagtii wuxuu ogeeyay baa loo soo fasaxay
kadibna waxaa lagu yiri adigu iska dhignin lacagta ka urneega xajis oo bixinaya mushaharaadka. Nimanka lacag badan baa loo dhiibay oo foreign iyo nimanka. Okay, dowladdii Soomaaliland haddaba may fahmin barnaamijka, waxay u qaadatay inuu wadani ku xumaynayo. Wadaniyowna waxba gacanta uguma jiraan. Okay, maalintii ay dileen haddaba labadii nin ee midna ay daawaceen askarta ahaa midna ay dileen ganacsatadii beesha garxajise sharafta badnayd uu ka mid yahay ninka khadran bastor la yidhaaha, ninka la yidhaahdo Ine Maxamediyiid, Aadan Baradho, niman fara badan oo noocaas ayaa u tagay madaxweynaha. Waxay ku yidhaahdeen in adeer waxaanu bixinanaa wiilkaa dhintay magtiisii oo labilaaba, inaan kaana waanu dhaawacaasina ilaa iyo dhakhtar fiicanoo wax la geynayaa dibadda. Hadhow toole markuu soo noqdana wuxuu xaq u leeyahay la siinayaa. Jabhada iyo annaga iyo xisbiga wadani iyo gruubkii baa loo diray, odayaal baa loo soo diray, aadna ciidan ha u dirin, haye buu yidhi. Laakiin ninka xabadda iskaga furay ciidankoo wuxuu jirin ninkaa sharciga qabanaya isaga sharcigeenu marin, dee wixii hadhow laga heshiiyey magiyo howlna nidaamka, laakiin sharcigiina ka bayr haye sambaaliy. Nimankii waa kii odayaal baa loo diray, wuu soo xabaday. Nimankii kale waa kuwii aftuurtay, waa kuwii baabuurtii haddana meesha iyaga maaragtay tuulooyinkii waxa ilaa oodweyne maray. Shalayna waa kuwa dagaalka riday 9 askari oo imika 12 bay dhimashada marasaa, gaar baan reeruhoogii cidda yihiin iyo waxoo dhamma baraanjigu baraanjigu ku xigo ayaan qabiiladoodii intay kala yihiin iyo aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaa waa diyaariyey. Dhanka kale aan sii wada ee markaa nimankii wax walaa wadani baynu qabsanin, barnaamij bay soo rideen markaa xaqiinaynu samaynaa deegaanadeennaynu ku bahalaynanaa doorashaalaynoo diidaya innagu haddaynu kannahay innagu haddaynu kannahay. Runtu waxay tahay waxa ka dambeeya nimankaasi Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo iyo farmaajii gruubkaasoon Istanbeed oo lacagaha soo fasaxay malaayiin doolara, waxaa lagu yidhi nimankii durbahantana wax dagaalana ha qaadina, idinku iska jooga. Markii meeshani ay dagaal ka dhaco ciidankay la baxayaan, waxaa la rabaa ciidanka dhexdeeda in lacag badan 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 lagu bixiyo oo niman saraakiila oo weliba beelal shaasikar xajis ka soo jeeda in la yidhaahdo ciidan goosta boqolaal kun oo doolar. Waxaas oo dhan dowladdu waa in ay kaga hortagtaa sirdoonkeega iyo awooddeeda iyo nidaamkeega waa inay kaga hortagto. Ciidanka Soomaaliland waa waay, way adag tahay in la dhexgalo la furfuro. Nidaam bay leeyihiin aad u kala dambeyna oo aad u wanaagsan oo ciidan oo adag. Okay, ugamana baqayo, laakiin haddii aanad ka arrinta la soo aftarin waa iman kartaa. Dowladda maxaa la gudboonaa? Dowladdii Cabdiraxmaan Ciiraha ka dambeeyaha ku celcelinna waa idinka mucaaridowna maxay tahay shacab hubaysan ha ku celcelinna, waara farta inan nabad iyo nolol baad arkaysaa dadka. Xitaa hadday tahay dad yuuga ma aragtay Soomaaliland ka baxsan ee boonboonin iyo baasha, waa nimankii nabad iyo nolol loo jiray. Runtaan idiin sheego, Soomaaliland waa lagu soo duulay, waxaana loogu talagalay in dhexdeeda laga qarxiyo dagaal, garxajis iyo laga dhigo reer sheekh saxaaq. Xaggan kale samaroontii waxaa la wadaa in iyadana laga qarxiyo lacagaa la wadaa dhalinyar awdalistii goosta la leeyahay Soomaaliland lagu kala tagay. Dhankan kalena waxaa la wadaa barnaamij ah in marka ay ciidamadii la furfuro dabadeedna waxoogay yaree soo hadha lagu dhaqaajiyo nimankii huwantii. Howlahaas oo dhan baa socda. Ciidanka qaranka Weynistaan bay ku jiraan. Booliisku waa in nimankan jabhada 60 inan baa meeshan iskugu tagay. Waa inaa dhammaantood inta loogu tago bartooda lasoo laalaadiyo, la maxkamadeeyo, beesha garxajiska sharaftana laga daayo chuqachuqaynta. Waxna waa wax reer sheekh saxaaq oo dhan ku socda, wax Soomaaliland oo dhan ku socda, wax qaranimada Soomaaliland in dhulka lagu dhigo lagu burburiyo lagu doonayo. Runtaan idin sheego, waa in barnaamijkaasi hadday tahay dad iyagu warbaahinta, khaasatan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa social media, war markaad wax qorasaan qaranimada ku horreysiya, war markaad wax duubasaan qaranimada ku horreysiya, war mucaaridada iyo hala kala saaro waxa la isku yahay, war hadduu qaranku dumo TV kuu shaqayn maayo oo nolol kuu shaqayn mayso oo wax kasta kuu shaqayn mayso oo wallaahi inaan la dhaqdhaqaaqin,
nin kasta hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo eheladiisa qaxay. Wallaahi baanu jirin miyi iyo barwaaqo ee shalay ture la haystay. Waa la isku tulku ih, waa la isku baabi. Waxaan rabaa inaad barnaamijkan meel fog gaarsiisaan, subscribe-ta haddii aanan nagu jirin, kusoo biir. Haddii kalena la wadaag asxaabtaada.